السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دغيستي الكسور دوادا بهدا مرتبلة وانيقا وعيسى حاشا حيلي وبرنامج كتنين دا دهين ايوحا هلكا الى فردية ابوان بكال حسين سرعة وانو اخرين ايا مانسا تعايلا ومقع يدا اللي يراد اميس واقود كهيلا دا ابوان سودو وقاد بام حسنتا عيسى يعني اللو من انا ام هاد عليو صاحبك يا ابوان حنكر وفرسان هذا انا قعاوي مرغبا مهدقار ايو ليها ee maasada dhameys ee waa sida jeegtay waa gudka heelada waxa waan dhaalay waxa leedahay sidii dhaygeel u dhoola cadeey sidii dhibic roob dhalaal badanay sidii dhafaruurti dhin u eegay sidii dhabi baxay yarta dhilanay kolkaan dhaaf iri qalbiga dhufate dhaqaaq joogsiga idayga gisay daraar khayr laan dhamoy kulano habkaad u dhaqaaqday baan la dhaco dulka socodkaaga dheefsado oo dhadhaabkiyo raiska dhoobadaba ku dhawra inaadan dheeliyin dharkaad xerantaad ku dhowrsoonto hooyadii ku dhashaa ku dhaxalsiiso rabbaa kuu dhiibay dheeh wacano xishood kugu dhaabay dheera adaa igu dhaliyay dheelmashado dhexdaada yaree sidii dhamas u dhuubana dhimuc qiyaas kale dhoolay timahaagan dhabarkiyo dhiigiyo araxdaada dhaadhacay kolkaan u dhammeeyey dhugashada ayaan isu dhiibay dhaawiciya ka dhowrsa lahaa dhalaannimado waxaa dhalmadaysay dhowrashadii dhigaalkiiyo buugga loo dhididaa dhibcaha u sarreeya dheefsatayo dhulkaad ku barbaartay baa dhaqankii dhammaystiranay ku dheer yahayo ma raba kugu dhaafin dheeldheel dhawaaqaagay dhegtii jamato bagaad u dhex qaaday dhuuxa lafto nimaad u dhexdaa ayaan dhalado nabe dhadigaad wax dheerta qof aan kuu dhigo ma ay dhalano dhiggaa ifka cagama soo dhibino waxba iga dhinnaa dharaaro horo adaa dhidibada u dhigay seesko dhamooy waanigan dhammaystiran suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorka ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma haddii ay jawaabtaadu tahay haa fadlan taageer hooyo murtida iyo madadaalada ee murti bile